qaar kamid ah xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka Gebley iyo waliba isku duwayaasha wasaaradaha ka hawlgala Gebley ayaa soo dhaweeyay isla markaasina madaxweynaha Soomaaliland ku hanbaliyay isku shandhayntii uu habeenimadii xalay ahayd ku sameeyay xubno kamid ah xukuumadiisa sidoo kale waxay hanbaliyo iyo bogaadin u direen mas'uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Soomaaliland uu habeenimadii xalay ahayd magacaabay iyagoo si gaar ah u hanbaliyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee habeenkii xalay ahaa la magacaabay iyo saliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo balasaabkii hore ee gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo madaxweynuhu magacaabay balasaabka gobolka Awdal iyagoo ka hadlaya waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan madaxweynaha si gaar ah uga hambalyeynayaa magacaabista uu magacaabay uu magacaabay taliyaha ciidanka qaranka jeneraal Nuux Ismaaciil Taani madaxweynahuna ugu hambalyeynaynaa waana loo baahnaa waana mas-uulkii shaqada ku habboonaa horena waynu ogeyn inuu shaqadaas iyo waqtiyo badan usoo qabtay dowladii riyaalana uu ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka isagoo waqtigii aad doorashada iyo xilaada ugu jiro uu ku guuleystay inuu dalka sii hayo sinergiliya madaxweyne aad baan ugu hambalyeynaya kale waan hambalyeynayaa saaxiibkay marna guddoomiyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Gebley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine guddoomiyihii hore gobolka Sool loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal guddoomiyihii taasi waxay caddaynaysaa inaad tahay shaqsi qaban kara oo shaqadiisa kasoo bixi kara madaxweyneana waan ku hambalyeynayaa magacaabista uu magacaabay gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine guddoomiyaha hambalyeyaan kuwee wasiirada taliyaasha ciidamada qaranka agaasimeyaasha ku diido wadanka barsaabada madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaynaa rashafalkii hore waa ka duwan yahay waxaanu kaga duwan yahay oonu si gaar ah u hambalyeynaa wasiirka arrimaha gudaha oo uu siiyey kii ka soo jeeda gobolka Sool madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne waqtigii ugu cadaaday waxa lagaga dayan doonaa in aad muujisay in Soomaaliland dadkooda leeyihiin in wasaaradaha eeda ay dadku cid walba muwaadin Soomaaliland xaq leh loo magacaabi karaad muujisay madaxweyne waxaanu kuga hambalyeynaa qodobkaasna kuga hambalyeynaa waxaanu kaloo sidoo kale soo dhaweynaynaa brofeserkii weyn Cali Khaliif Kaleedh oo aan leenahay ku soo noqo wadankaaga in wadanka halka ugu sarreysa lagu siyaana waa wax macquul oo diyaar baa lagu yahay madaxweynaha waxaanu ku hambalyeynaa aan leenahay madaxweyne go'aan geesinimaad qaatay waxaan halkan si gaar ah uga hambalyeynayaa saaxiibka Mustafa Shiine oo loo soo magacaabay gobolka Awdal oo la yahay gobolka ku baahayay iyo Ramax oo loo bedelay Lascaanood oo kuleysta barsaabada u sultan horumarka guud ahaan waxaan ka hambalyeynaa shaqalka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala kala wareejintii isku wareejintii uu sameeyey xaalka oo nu aada ugu soo jeeday oo degaayo aad iyo aad ay u furaayay oo loo aqa taagaynay meelo fara badan oo kale madaxweyne waxa ku leenahay waada siibtay halkii loogu talagalayna waad marisay hambalyo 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 marka kale waxaan aad ku sii hambalyaya wasaaradda arrimaha gudaha ee aad u dhiibtay gobolka Sool wasiirka soo jeeda aad baa kugu hambalyaynayaa wasiir annagana waxaa laga yaabaa marka halkaa garatay labadii cariif inteeda dhexda ku jirtay ee kale ee magaalada saayeen maaha waxaa laga yaabaa inaad meelo aanu ku habboon oo farbadaad nagee dooso raalli baanu ka nahay oonu ku habboonay inaan diyaar baanu nahay sida aad yeeshay qodobka kale waxaan aad u habboonaynayaa anigoo ku hadlaya magaca gobolka Gebley xildhibaan golaha deegaanka Gebley ka soo jeeda janaka ciidanka ee aad magacowday waxaad u magacowday bartii madhaafaa ka ahayd waxaad u magacowday ciddii tababarkeeda qabtay waxaad u magacowday ciddii waajibkeeda ka samaysay waa ku hambalyeynaa waxaan ku hambalyeynaa kuwa dareensay waxaan ku hambalyeynaa kuwa soluus inta loo ku hambalyeynaa waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan aad ugu sii hambalyeynayaa Mustafa Shiine bara saabka gobolka Sool ee uu soo gudbiyay gobolka Awdal madaxweynaha
كنا نشوف جوجل كجيب الحاضي أرتا كعلوك كل شيء وحوها وبرس عبك سيد حلقة دكان قبوه جوجل ما كنا بيه مدعوين جوجل أول ما دام على أم قعودي أبتيجي قاليها آدي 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 بقوة بني أبتي آدي كنا بقوله waajibkaaga gudoo sida aad waajibkaaga horay u gudbtay alxamdulillah rabbil alamin si kastaba ahaatee iskushaan dheen sare u habeenimadii xalay ee